kuso dawaada janal kaiga sack maantaa waxaan soo booqonay magaaladan dublin kusoo booqonay daud ooah guddoomiyaha somali revie center oo ku taala magaalada dublin oo ka caawisa dadka soomaalida ah sida sharciyada buuxinta qoomka ceydaha guryaha waxaas o dhan kawada caawiya iyo qeybta emigrationkayeduna daa-ud kusoo dhawow bororta skhyber meeshan waxad ku qabataan in wa dhan bal nooga warran si aad adaaataa j baaslaamaa s oo aaleyha somaalida aad i aadu saaciday markaa nooto tan int relanjooay barnaaiy balaaa oo somalida waxtaro uleh haday noqoto wayigelinta warbixinta wadankan elan oo runtii aad aaduga waramay isagoo runtii meelo badanna tegay waxaan jecea runtii soomai in aad aad u boodaan oo ay runtii kala baxaan aqoon fara badan runtii dadaalaa abaa gu mahadsantahay adigoo runtii wadanka cusub inaad markiiba haa natnal a sameyso oo aa runtiihashaaaso xaruntan somaali centr waxay ku taalaa dublin dalka ireland waxaana runtii siaa ogtahay dalka ireland imika uu noday wadan dad badan ay imanayaan o soomaalia meelo badan ka imanayaan y iyadoo ay watiana ka dhaaao wadanua wanaagsanyahay saqooyin badan a jiraan dhinaca kale ireland maadaama brexit dhacay o ingriis kabaxay r

oo soo booqanaya oo baahiyaha runtii somaliduna aada iyo aa badan tahay caqabadaha somalia aan ka warramo waxaa koka xaggii luqadda oo runtii somalidu luqada ingriska dhibaato weyn baa kahaysata dhinaca kale soomalida waxa dhibaata ka haysataa waxa la yihahdo

dadka oo runtii soomaalidu sia ogtahay waa dad aada iyo aa iyagu dheoodiraaisdheooga ti waaykeentay markaaomali in dadki agii aqada la qabsi waa jiri karaan dhinaca kale markay noqoto xagga xoriyada iyo xaquuda da waa kamae wadamd runti iska baabaaoai uqut lahan lakin aggan marka nooto aggii shaqada xaquda ofkleaaaawayatrksrao